عبد العزيز حسن عمرو قياج او اه مشرح وتاغن قبشده خلك مدحتنمده سوماليا او وريس غارسيه ستار تي في حرمت مقدسو ايا وها او كهدلي اريما دورا او وخ كقبنيو حدي او كوغوريستو خلك مدحتنمده سوماليا حان ديب وانا دون وخا كميده نبت جليده انا ديب لو هانتو سوتغي معناها ديب شي سنتي او ددكي ولالها لو اسكو سو دوويو ديب شي سين دبا ودنك قيرات كان أنا هاي سنة وأنا قعدتنا وجرين ديب لو هانتو سياسة دي ودنك مد بنان مد قدوبة يو حيابة بدن وجراء وأنا ربنا إنا ديب وحاننو حالات أكيرنا ودنك كجراء سومالي وودن يعني ودقالة سوكي كصوبحي أنا الوقت أهلين إن يعني دولة أو كارسي سهير أو سكفلن وحيابة دروف بدن أوت ودك waxaan rabnaa inaan amniga horta wax ugu horeeyo wax ka qabano inaan wax ka qabano shaqo la'aanta haysta dhalinyarada oo tahriibaysa badaha ku tahriibaya iyo kuwa wadanka gudhiisa jooga inaan wax badan ka bedelno Soomaaliya insha Allah dadka kala musharaxa ayaa waxa uu sheegay in ay dhici karto in lagu shubto doorashada balse arintaas ay warka soo saari doonaan musharaxiinta oo wada jira cabsi way jirtaa dabcan kas waxa jira musharaxiin badan oo kula tartamaya dawladda kamid ah haddii jirto laakiin taas waxyaabaha aan ku kulansanahay musharaxiinta badan ee kamid tahay aan ka hadlayno mar uuna wax soo bixi doona qoraalo kale oo arrimaha haddii weydiisay oo daba socdo inaan ka hor dhaca ma rabo laakiin mar dhow qoloyinkiina media waad arki doontaan oo hadee anaga waxa waaye qofka markuu musharax yahay oo madaxweynenimo u ordaysid stakeholder baa taa waxa ka leedahay process ka socdo tii horeeto waa nala korbooday oo madal iyo waxba la sameeyay tan laakiin waxaan ku talinaynaa inaan ka nahay inaan u simannahay dhammaanteen taasaan rabnaa midaan u socono oon annagana aan fikir ku lahaano habka wax loo maamulaayo doorashadan hadda imaaneys mar dhow musharax cabdicaziis xasan camarow giyaajo ayaa waxa uu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad xilligan inta damacood uu yahay inay ku guulaystaan xilka madaxtinimada soomaaliya inkastoo aan la saadaalin karin shaqsiga ku soo baxaya اسماعيل احمد محمد اسماعيل تركي ستار تي في مقالة مقدشو